xanaanada xoolaha iyo waliba hay'adaha ku shaqada leh caafimaadinta xoolaha nool ayaa wareen hadal halkaasi ka jeediyay Dr. Sabrian oo kamid ah mas'uuliyiinta xoolaha ee FAO ayaa waxa uu ka waramay wada shaqaynta ballaaran ee ka dhaxaysa hay'adaasi iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuuna Dr. Sabrian ku dheeraday sida ay muhiimka u tahay in lagu dhaqmo siyaasadda wasaaradda u dejisan ee caafimaadinta xoolaha nool oo ah laf-dhabarta dhaqaalaha bulshada wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cabdi Daahir Cali oo isagu furay kulanka ballaaran ayaa horeen waxa uu ka waramay siyaasadda xukuumadda ee ku jihaysan horumarinta iyo caafimaadka xoolaha nool ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuuna Dr. Cabdi Daahir ka waramay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay howlihii ballaarnaa ee ay ka qabteen dhinaca caafimaadinta iyo tallaalka xoolaha nool oo dhammaanba laga hirgeliyay dhammaanba goobaha ay ku dhaqan yihiin xoolaha nool lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuuna wasiirku sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ka go'an tahay sidii xoolaha nool oo laf-dhabarta dhaqaalaha bulshada reer Soomaaliland ay u noqon lahaayeen kuwa ay ka reeban yihiin dhammaanba xanuunada ragaadiya ganacsigooda iyo waliba oontoodaba wasiirka oo arrinta ka hadlaya waxa ka mid ah hadaladiisii waxaan nasiib wanaagiya inaan kala soo qayb galo kulankan qiimaha leh aynu maanta ku sameeyno tababar si loogu hortagi lahaa ama loo qiimeyn lahaa xaaladaha degdega ee xoolaha ku yimaada sidii loo abaari lahaa oo nidaam midaysan loogu abaari lahaa caalamku sidii loogu hortagi lahaa dhibaatooyinka xoolaha saameeya ee ku yimaada ay ugu badan tahay cudurrada khatarta ah ee soo food saara xoolaha ama xoolaha ku keena dhib caafimaadkooda ama xoolaha saameyn ku yeeshay ganacsigeennii maanta sidii aynu samayn lahayn tababarkan aynu u dhigi lahayn saldhig ugu dhigi lahayn qaabkii loo abaari lahaa ama loo waajihi lahaa xaaladaha degdega ee ku yimaada xoolaha nool ku yimaada aynu maanta shirkan isugu nimid shirkan oo ay ka soo qayb gashay hay'adda FAO ay ka soo qayb gashay dhammaan xubnaheeda muhiimka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland ay ka soo qayb gasheen waxaan rajaynayaa muddadaas 3 cishada ee kooban inaad wax fara badan oo anfaca xoolaha gobolka iyo xoolaha guud ahaanba adduunkaba inay u noqon doonaan tallaabo wanaagsan oo muhiima oo aynu ku wajihi lahayn si aynu hawshaas uga qayb qaadan lahayn